waxaan marka hore rabaa inaan idiin sheego horta hadal badan baa iga hormarayo hadalkii waxa laaday waxaan oran lahaa waa la yidhi hadda waxaan dib ugu laabtaa wax iska yar waxaan keliya oo rabaa inaan maanta aan habkii ka yara duwan aan awal ku maaragtay dhaqmi jirnay ama dowladihii aan soo marnay ka yara bedelan oo magaciisa la yidhaahdo war kitaabka qur-aanka wax lagu maamulo kitaabka macnihiisu ma aha in sida dadka qaarkii ugaatoo la yidhaahdo wax walba dee qaala iyo qiila in laysku khilaafo oo maaragtay dadkii diintii inta axsaab camal loo isticmaalay aada moodo maaragtay muqtadiyan iyo ma'muuman ninba war waa isku mid iyo waa kala laba la kala leeyahay weligay maanu arag maanta ka hor dadkoo dhan waxay isku haystaan muqtadiyan ma'muuman waa kala laba iyo waa isku mid bisinkaa kor loo qaadaa iyo hoos baa loo qaadaa waxay isku haystaan culummada diinta lama arko axsaab bay ina noqotay diintii oo dhan waxaa laga dhigay axsaab tiro badan in axsaabtaa laga daayo diinta oo kitaabkeennii qur-aankaan qaadano oo ilaahay darti iyo midnimadeeda iyo allah iyo nahuuntay baryadiisaan ku noolanaa rabnaa cid kaloo la baryaa ma jirto ilaahay baa la baryaa laa xawla walaa quwata ilaa billaah war afkaan u dhacnay god baan ku sii soconnaa waxaad mooddaa maaragtay in laga tegay toobaddii oo dadkii ay maado xoolo iyo maaragtay diin lagu raadinayo jago iyo maaragtay qabiil lagu raadinayo maaragtay jago lagu raadinayo ummaddii oo la kala soocay walaalayaal waxaas ma shaqaynayaan wax shaqaynaya maaha aan kitaabkeenna qaadanno wax allaale iyo wixii kale oo kitaabka ka soo hara nidaam iyo maamul iyo waa u samaysan karnaa laakiin marka hore bal horta cadaaladda iyo ammaanada bal horta kitaabka aan aadno wixii kale haba noo dambeeyeen haddii cadaaladda laga tago oo ammaanadii laga tago qof wax loo dhiiban la waayo oo kulligayo lacag in la helo mooye aan natiijo kale jirin oo qof kastaa lacagta caabudo wax shaqaynaya lama arko annagu waa isku baaba'nay ummaddii afkay sii dhigatay waa la jabay bimacna alkelima waxaan u baahannahay maanta in ceelka laga soo bixiyo aniga ilaahay baan weligay bari jiray ilaahayna waga aqbali jiray waxaan bari ka bari waxaan idiin sheegayaa muddo dheer ayaan ilaahay baryahayay weligeyna ilaahay waxaan ka baryayay kama waayo maanta baryadii roobka waa ku hadlay madaxweynenimadanana kula rajaynaya markaan madaxweyne noqdana waxaan ballan qaadayaa wax allaaliya waxaan qabanaya ilaahay darti inaan u qabto ummaddayda u qabto dadkayga wax ugu qabto aan cimrigayga inta ka hartay haddaan noolaado aan ummaddayda ugu shaqeeya doonaya ma rabo inaan xoolo ka helo masab way ogtay waa igu taqaaniin inta soo qaaday madaxweynaha galmudug baan bar sheekh shaakir siiyey weligiin maaragtay wax jaga bixiya inta qaado qof u geeya weligiin ma idaa arag waa laygula yaabay dowladda federaalkoona waa igula dirirtay waad ogeedeen wixiina kala raacay gala baan ka caraabay iyadoo saas yaa inaan diiday in xabadi dhacdo daraaddeed baan uga tegay ma jeclay inaan xabad horboodo ma jeclay inaan dhibaato horboodo waxaan rabaa dalkaa oo nabada in unitygii soomaaligana soo laabto kuwa xataa qolyahan dhibaatada maaragtay waxoogaa hadda nagu hayana waa u sheegaynaa ilaahay baan ka sugaya ilaahay baan u diraynaa isaga ama noo keenaya yaa ama naga qabanaya ilaa tabar ma hayno way sognahay wariya dhammaantii
أنا مرة هذا كان سيتشي شيدو صومالي كتاب كاسا كتاب كاسا نون مدة كتاب كاسا نون مدة وكمان شيدو كتاب كا إن ما سيد دتك كارك إرادو وا وا والحفيدة يا مركز الغنى معايا كتاب والغنى معايا الدالة دي وحال الله عليه وقت كتاب اللي هو هي مشكته لكن وضعي سيادة وصومالي عاصمة ديه واتهي وزير ديه واميغي واميغي قبولي وحان نظام يسروا ونصف يسرين ولوه الشيء ورغي الشيء سلوية وحكا سلوية الشيء سلوية لوية هنا وشرب ولا ليال يعني وحان خلدوانا شرفت الوهي منا وهم ملينا يا إنا كيري دورو بقول كيف السجاشن أنا جوا هو أنا متوهين غناي كنت أنا دي شيء يا ما مغلش وما مغلش كل شيء ما الخوين أنا عند غناي أمر رميس أمر رميس نيل وهذه عدان متوهين نقدنا عدالة من نمو هرمر إن إلهي إذاك إنا نقعمها أورسا إنا نقول بيش عالم كوي العقل السيئة أنك أنا لوسو شغطك إياه أنك أنا لوسو شغطك إياه أنك أدفك قحوتك حوستك قرير إنو هينين مرنا كوة يقا مغانا واكين سنين أروت أدفك كل يوضع لسو رمانين صدح سنة هلا يقب تعليم إنا سوق لي سوام عليه ورنسك ما أنت ميري وقرأ ميل كستان وما كشيء غاية هاي لي يا بنين هدان بودان يا راضو وحوان وغي إلهي وانبري هيا وانا الشيري يا مدحوين لماذا